ودفعت يا فرات توبرنا لوغو سوحر دالك تركيغا ماانتا يا دب لوغو سوحلية مغالادة عاصمة دي مقدشو كواسو كسو ديگا قران كادن عادية مغالادة مقدشو waxa garoonka ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga taliye ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo masuuliyiin kale ciidamadan toobarka loo soo xiray ayaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliye ku xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa ugu horeen la hadlay warbaahinta soo dhaweeyay ciidamadan ciidamada kumaantoosta ee noo yimid soo dhawaada farxad gaar ah inoo tahay maanta inaan soo dhaweyno oo aan ku soo dhaweyno dalkiina hooyo waxaan leenahay soo dhawaada dhimaatinkiina wuxuu noqon doonaa insha allah dhimaatin macno weyn u sameeya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed mar labaad ku soo dhawaada dalka ku soo dhawaada howsha iyo waajibka cusub ee aad la qaadan doontaan baajajkii inka horreeyey ururkii koowaad labaad iyo saddexaad xasan cali maxamed amar dambe wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya waxa uu sheegay in dhawaan haddana dufcada shanaad toobar loogu diri doono dalkaasi Turkiga maanta waa maalin oo farxad badan ku aad xasuusataan 2020 cisho ka hor ayaad waxaad ka baxdeen dalkiina hooyo waxaad muujiseen mas-uuliyad waxaad muujiseen aaminaad waxaad muujiseen runtii karti inaad dalkiina wax u soo barataan oo dibna ugu soo laabataan oo si dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba aad u difaacdaan aad aadi aad aan kaga mahadcelinaya maanta idinka ayaa soo laabateen maalmaha soo socdana waxaan diri doonaa ururka shanaad insha allahu tacaala meel aad wax ka soo barateen iyagana sidoo kalena wax ugu soo bartaan dhinaca kale wasiirka oo sii hadlaya waxa uu sheegay inay ku jiraan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed isla markaana ciidamada ayuu faray inay ka hortagaan weerarada al-shabaab ay ka geystaan dalka saad ogtihiin waxaan ku jirnaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aadi aad waxaan ugu faraxsannahay inaan haysanno ama aan helno wiilal dhallinyaro ah diyaar u noqday inay bixiyaan naftooda cirdigooda sharafkooda inay dalkooda hooyo u bixiyaan si ay ugu difaacaan diintooda si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo waa la socotaan dalka dhibaato badan ayaa ka jirto waxaa nala dagaalamaya dad dhaqan aan nahay oo muuqaalkeena leh oo urur al-shabaab la yidhaahdo iyo daacish waxaa laidinkaga fadhiyaa ummadda soomaaliyeed idinkaga fadhisaa inaad ka difaacdaan inaad ka xuraysaan inaad sharafkii iyo karaamadii ummadda soomaaliyeed aad soo celisaan dowladaha turkiga iyo soomaaliya waa laba dowladood oo saaxiibaah kana dhexeeya xiriir soo jireen ah dowladda turkiga waxay dowladda soomaaliya ka caawisaa waxyaabo badan sida tababarada ciidamada فاضمة عبد القادر حسن تي فيغا شبيله مقالة عاصمة دي مقدشو